shirkan jiraayid oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho caasimadda dalka culimada Soomaaliyeed ayaa waxay kaga soo horjeedeen xad gudubkii ku saabsanaa heysashada masjidka barakeysan ee Al-Aqsa ee ku yaalla dalka Falastiin gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha majmaac culimada Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah ugu hadlay waxayna sheegeen in si wada jir ah wadamada Islaamka looga baahan yahay inay ka dhidhiyaan xad gudubka lagu sameeyay masjidka barakeysan ee Al-Aqsa maanta waxa soo nimid sida maqlaysan qodiyad muhiim ah وقصص التحدي يهود ويكور ضغط المسجد الاقصى وضغط المسلمين تاعها لود يدين في العبادستان ايضا مساجد كان مقدس كاه حرمتي سيقولي هي ونمان ديما سماوي بين قربيات ايضا من العبادستو اي تاعي قانون عالمي وضغط المسلمين هي اي يهود وحسنانيا تحديا كردن اه وحكستا وقانون اه وحكستا وشرعي اه وحكستا وشرف والباهنت يا مرتي شرف الكلام والسلامينا انت بعد سيد الله يدين شيخي شركة رضا أبو سامسية سيدة أنا وحرنا هاي وحكا دعايا بيت المقدس وأهم إشي نرجع عليه الصلاة والسلام لون المين وأهم إشي كيس الدحاق أي ليه تكتب سيدي الله اعترافي وحتى ضد المسلمين الله اعترافي ماشى سليتها ماشى مسلمين سليتها وحتى مقوعة حد وضعها سبيل كتابيين يعني وما ده نحضر إلي كتابي قال يا قال يا روح من هاي وحاك الرعي وحاك مسلمين تقنمت هو الجري انت سليتك كعاني في سهول جيسا ugu dambeena waxa halkaas war saxaafadeed ka aqriye gudoomiyaha culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salaad bayaan culimada Soomaaliyeed ee ku aadan وحد قدمك على مسجد الأقصى تاريخ الرباطان يسلح لبشة الضباط ربكم تطوير دوانك كنا بيضان رباطان مثلا لبشة شوال كنا فرق قول سنة الإكسدين يريد مسلمك أقار عن حلوبة وحي إيش أكوها هي كنا هيان لعدوين كفوشهم أو قد عيان المسجد الأقصى هو إن كفيس اليهود المسلمين تقوم ديدان هنا يقال المسجد كنا عبادستان ayagoo baysan ayaa dil iyo dhac iyo tacadiyo kale sidaa darteed waxay barmada Soomaaliyeed soo saarayaan bayaankan soo socda koow barmada Soomaaliyeed waxay aad iyo aad u xambaareynayaan falalkaas hooshaqo waxayna u arkaan xadgudub ka dhan ah xuquuqul insaanka iyo xorriyadda cibaadada waxaa kaloo la yaab leh aamuskan la isku raacay oo aan loo kala harin oo ku aadan qodiyadan taagan annagoo amaanayna dowladaha qaarkood oo ka qaatay booga fiican kana hadlay arrinkan laba qormada waxay ka digayaan sirta ku jirta waqtigan lagu soo caadiyey ama lagu soo bixiyey tacadiyadaas waxaa lagu baaqayaa in si degdeg ah looga jawaabo falalkaas xun inta qori qor tahay oo aan la isdhigan saddex culimada waxay taageerayaan walaalaheena falastiiniyiinta ah ee heegarka ku ah masjid al-aqsa iyo hareerihiisa Fadumo Cabdiqaadir Xasan telefishinka star magaalada Muqdisho